dadka reer tubdheer mar labaad baan u mahadnaqayaa sida ay ugu xoroobeen aafooyinkii qabaliga iyo warxumatashiilkii iyo suntii ay dadka qaar u keeni jireen, ay dantooda ugu midoobeen iyo horumarkooda ay wax u wada qabsanayaan. Waxaan ku baaqayaa oo aan uga digayaa cid kasta oo ku hawlan waxyeelaynta qaranka inaanay suuragal ahayn. waxaan si cad ugu digayaa kuwa TV-yada taagan ee la shirweyne qaran baanu qabanaynaa iyo waxaanu qabanaynaa iyo dood qaran inay tahay waxaan macno samayn karayn, sharcina aan ahayn, awoodna aanay u lahayn. cid kasta oo isku dayda inay sharciga baal marto oo qaranka distoolka qaranka wax yeesho uma suuroobaysa tallaabo sharciga waafaqsan oo ku haboon baanu ka qaadi doonaa. waxaan leeyahay inta daayartee la khalday iyo inta la marin habaabiye allah soo hadeeyo, inta toosana allah u ziyaadiyo. halkan maanta annagaa joogna anaa ka odaya balasaabkii uu maqan yahay, waxaan uga digayaa cid kasta oo wax sharciga baal marsan ula timaada qarankan iyo regionkan inaan ahay tusaalaha koowaad u taagan difaaca qaranka qiimo kastuu ku kacayo, raallina aanan ka ahayn, diyaarna aanan u ahayn inaanu ka dulqaadano, iyadoo taasu ayna tahay waajib saaran annagoo gudanayna mas-uuliyaddayada qaran, annagoo ixtiraamayna shuruucda iyo dhismaha qarankan uu leeyahay, qof walbana ku ixtiraamayna xilka uu qaranka u hayo. qof kasta oo qaranka ah oo ku nool gobol kalena uu naga mudan yahay dowlad iyo shicibba ixtiraam, dhibirsani, hadal wacan, soo dhoweyn iyo gobonimo. cid kasta oo waana u baahanna waxaanu diyaar u nahay inaanu ka waanino wixii sharciguna farahaya, tusno dastuurkii qarankaanu haynaa, gacanta ka saarno. qof waliba wuxuu xaq u leeyahay uu qaato, aan qofna qof aanu dheeraadin. waxaan ka digayaa mar labaad kuwa jecel inay noqoto toog dheer ama burco magaalo madaxdiisu hog laga qaniino qarankan oo bahla galeena, saad waxaan ugu sheegayaa, ugu qeexayaa inaanay suuroobaynin. xadiis saxiixaba waxaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, waajib waxaa nagu inaan qof walba halkiisa ugu shaqayno, ugu khidmayno, ugu adeegno, ku ilaalino danta qaranka, mid walba halkiisa kaga warhayno intii tamarteeda.